سلطان عبد الرحمن جامع دوان او كان بدا مدح دقميد كسومال لان سامر كاسين اهو قانك بيلا هدريدو ومان تقار كان بدا وربعين تو قورم هي مقال لدبور مي عاسمت او قبل كاودل قورن تو حباق نبادات كدري اولادها كتاقين ايمي راسو اي الفين او كباقي ان بيلا هوالالها اديقان ندا سيكو دري ريا اي نبادا قاتان وعن كباقي انا اكو هالي او دمان او مده مقعوق عم بتلو ايقو صدور تادي صبابا ادريت وحنو بغو باقيا دمان امد الصوماليات او ولا على حياء وحنو بغو باقيا دمان ولا على حياء دباتوين كي يدقال وكرد حصودو بلها بركي سنة رمضان وحنو باقيا اين دمان دقال لك الصعودة ايمي دقال لك الصعودة راسو دقال لك dirirta ka een ka oogan een ceelaf weyn dhamaantood waxaan ugu baaqayaa waxaan wax garadka ugu baaqayaa waxaan ugu baaqayaa dadka dhibta dhex socota waxaan ugu baaqayaa waxaan xukuumadda ay ku kala nool yihiin Itoobiya iyo Soomaaliland ugu baaqayaa waxaan dhanbaan ugu baaqayaa cid kasto ay qusayso waxaan ugu baaqayaa dagaalada in la joojiyo waxaan leeyahay waxa weey dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo dagaalka iyo ha la joojiyo walaalahu ha joojiyaan hays maqlaan hays degaystan bisha rabada waa bishii laga qanimaysanayay waxa weeye xaal la ayan magaraas lagu noqon leh arinta ceelaf weyn horti muddo badan arri ka soo shaqeeyaan ha way magara fadhigaad buu ka bilaabantay way salaadiin oo duqay badan ku maqan yihiin way golaha wasiirada todoba wasiirin ka sareysa ku maqan tahay waxaan ugu baaqayaa iyagana war in wada fadhiga golaha lagu soo noqdo iyo nu walba ninkiisa qaldan qabto kiisa kiisa fiican oo quweeyo arinta in loo hoos ehelka hoos loo eego oo ficil laba qof ay sariir iyo aanta laga baxaan ugu baaqaya Sudan Abdirahmaan Jaamac dhawaan oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in la raaco talaabooyinka caafimaad ee soo jeedinayaan dhaqaatiirtu isla markaasina taxaddar badan la muujiyo waxa la corona virus kan imka adduunka yaafay ilaahay waxaanu ka baryayna adduunka inuu ku qabto inagana gaar ahaan inuu ilaahay bay noo keenin baa ka baqaya ayaan ka la barayaan waxaan ku boorinayaa hay'adaha iyo xukuumadahan ku lagu dhanooriyay sida Soomaaliland iyo Itoobiya iyo Soomaaliya meesha doonta baa tan iyo in Kenya Djibouti warbada Soomaaliland amarada qaata baan leh war wasaaradda caafimaadka dhageysta war xukuumadda dhageysta war inaga muslimiimada in ceeb ku tahay waxa nabiga xadiisku calay salaam waxa nabigu yiri waxa weeyaan ninkii halkay ninkii dhibaato ku heesha wax la isqabsiin iyo ha ka bixin ki kama qaran ha gelin waa kaliya waxa laga sheekeynayaa hibla way ku badan tahay waxa laga leeyahay hibla way ku badan tahay waxa laga leeyahay hibla dad muslimiin aanahay dad nadiif u dhashay baanahay amarada aan qaadano aan ilaalino aan is ilaalino aan is dhowrno amarada xukuumadahan aan qaadano waxa hawsha ayada ceeb bay nagu tahay inaan dadkan wada deganayna ugu dhibasho badnaano oo ugu xanuun badnaana islaamnimadeena ceeb ku tahay soomaalnimadeena ceeb ku tahay maanta la bari baa inoo gabay maaha maanta la isku ururay kala jooga baa la inay leeyahay maaha maanta la isku shaameysan la istilay alla bari baa la iniga doonaya maxamed xasan ismaashad barowarka telefishanka sahan magaalada boorama